Allah'dan Şabiga her avdal nasıl duyuyor? Mukka iyi bahadır. Bu handrebiye. İna vatanı iyi tebetihi. İnta bunu alim anlattı. Bu hakkı ira adiye samayse sabit bu hamuri. Labiye tabak kemer kele gardı hamleda malakın dariyala. Lakin hatta vallamadı. Waxaan tusaysaa inaad kaysateen ina wadani aaminsan tihiin ina wadaniin tihiin aad ba umaadsan tihiin walaalayaal waxaan idiin sheegayaa idinkii shacabiga reer Soomaalilanda in xisbiga wadani uu yahay xisbi loo sameeyey shacabiga reer Soomaalilanda xisbiga wadani beel gaara uma xidhna beesha ka soo jeeday oo Ismaaciil Oday uu yahay uma xidhna beesha madaxweyne kuxigeenka uma xidhna wuxuu ka dhexeeyaa shacabiga reer Soomaaliya laakiin waxaan idinka mahadnaqaynaa inaad si weyn oo baaxad leh oo mug leh noo taageertaan oo noo taageerteen aad baan idinka mahadnaqaynaa waxaan jeclaan lahaa markii hore in xafladda beesha waxaan baan ka horeysan tahay waxaan jeclaan lahaa oo ta maxaa ka horeysan jeclaan lahaa laakiin iyaguna way soo socdaan ogaada hadda walaalayaa waxaan idiin sheegayaa dhowr sifo oo ay wadaagaan xisbiga wadan iyo reer awdal xisbiga wadani waa xisbi nabadeed reer awdalna waa dad nabadeed markaa sifadaa waynu wadaagnaa reer awdal waxa weeye hooygii waxbarashada iyo awoonta wadanina waxa ugu horeeya u dhiirin gelinaya waa awoonta iyo waxbarashada ujeedada xisbiga loo abuuray waxa weeye in shacabiga reer Soomaaliyeed uu mideeyo reer Soomaalida waa meeshii tiirarka loogu taagay Soomaalida waa dadkii nabadeynayay ee mideynayay shacabiga reer Soomaaliyeed waa rajaynayaa berigii Ingiriiska la kicinayay laba xisbiga xorriyadda Soomaalida dina waa radio waa maanta halkaan bay joogaa ee loo diyo khaliif iyo odayaal badan oo yaasho ma salaama radio oo hayla tahay very gas ingiriiska laga horeeyay wadanka laakiin maanta kulmiya laga horeeyay waa farxad waa shacabiga reer Soomaaliya in doorashadii la mudeeyay reer awdal in badan baa qabay iyagoo cabanaya oo salaadiintu cabanaysa oo gobolku cabanayo hadday cabashadu idinka dhabahay oo ay idinka runahay maanta fursad bay baysataa fursadaasi waxa weeye ciddii aa ka cabanaysa in la bedelo diyaar ma u tihiin diyaar ma u tihiin cudkiina maqli maayo diyaar ma u tihiin waynu bedelaynaa adaba insha allah kii baar noo doonaa rabbi waxaanu baahanahay in siyaasadda xisbiga waxa weyn midnimo aynu ku shaqayno gobolkana waynu midaynaynaa shacabigeenna waynu midaynaynaa nabadda waynu ku midsidaynaa kulmiye waxaan u malaynayaa xukuumadda ma arag kaabayaasha dhaqaalaha iibisa dunida oo aqalka iibisa oo dhulka iibisa iibisa oo dekedda iibisa laba arag dunida waxaan la arkay mid dhista oo guriga dhista oo wadada dhista oo airportka dhista oo dekedda dhista mid intaa iibisa ta baa ugu horeysa weliba waxay kaga dareen ballagaadka badan waayaa
mele. Por që ti për bërë mele. Po dhe arki për bërë me. Po kërë i për atë avë kërë për bërë me.